And Ismailura Abdullah Alas, you know, there is this word, eh? Endorsement. وحد مودا endorsement يو negotiated democracy إنه يهين ماركتي متعانا وذا صعودة وده ان هبل بان سوق عدني هبل بان رالي كان هاي هبل ايا عناك ماركتي قو آن كو قارني هدان رير هبلو نهاي إنو ماركتي إنان غرب سين دونو غوبانتورها ميشاس يو ميشاس كوده and then doona hanna runti you know something that really has caught my attention arinta aniga aad isoo jiidatay waxay tahay doona hanna daana waxad mooda maaragtay televisionada maxalliga dalkani ka jiro citizen ktn ntv inta badan way soo bandhigan maaragtay odayaal rehebel ah oo alas wato hadana the same day odayaal oo isla rehebel ugaas qasa wato kowde And then I ask myself, you know, farin nooma ayaan u direyna umadaha kale aan maaragtay waddankan isla wadaagno. Horto Soomaalida marka dhigtid qaabka siyaasadda u fahantay waa qaab aad u beddelan, u qaldan. Siyaasadda lagama gaadhleyo. Siyaasadda waa nolosha qofka bini'aadamka. Remember the political illiterate. Okay. Siyaasadda waxay nolol u tahay wax kasta oo sharci ah waa in baarlamaanka isla mariyo si fiican soo dadka gaaray waa siyaasiin ay shacabka soo doorteen marka hadafka laga leeyahay ayaa ah anaga reebal hadaan nahay lacagta reebal ma qalad ma fahmo waxa weey lacagta waxa ka timaada qasnada dhexe oh yes qasnada dhexe marka waa canshuurta laga soo aruuriyay waddanka oo dhan oo loo qorsheeyay in gobol kasta iyadoo la eegayo marxaladaha ay soo mareen xagga horumarka in lagu soo kubciyo gobolkaas oo gobolka ka diibaado sida waxyaalo badan leh odayaashan marka siday u badan yihiin waxay isku qaldeen dhaqankeena geela gabadha la xoogay beerta la isku haystay xoolaha la iska dhacay boqolkiiba sagaashan haddaad deegtid waxay ku saabsan tahay yaa lacag dhiibi kara marka shaqsiga marka hadduu ku gadanayo qofka kale lacag yanoo siyaasadda hadday tahay xisbiga laga camal xisbiga lacag baa laga qaadaya qofka aniga waxaan soo gooyay codkaas qofka iga rabo lacag buu bixinayaa haa laakiin lacagta waa inay tahay mid lagu keenayo dadka meesha degan raashinkoodii biyahoodii logistigoodii oo sahlayo macluumaadka siyaasadeed inay sahasho laakiin aniga in lii soo qaado inaan lacag dhiibo aniga dartan reerkayda aan ka dhalanay waxay dhaheen qof baan rabnaa inuu loo tago dowlad deegaanka mandheer county assembly ana lii soo diri uma walaa ilaahay baa ilo toban shil ma dhiibi toban shil qafaasi soddon iyo lix cod baan helay inankii la socdayna walaalkayna wuxuu helay afar iyo toban ilaahay baan ku dhaaranayaa maanta inaanan ku shilin qof siinoon ku oran xataa anaha lii soo qaado kuma oran waxaan ku yiri aniga haddaad ii malaysaan inaan wax bedeli karaa lii soo qaado marka qaladka la sameynaya waxa weeye haddartan shalay laba tiim baad arkaysay horta intaadna maaragtay halkaas ka sii socon bal horta maaragtay xagga farsamada ayaa waxaan ka codsanayaa in maaragtay shaashada inoo soo saaraan xilli maaragtay lagu heshiiyey in wasiirkii hore east africa aadan in maaragtay loo dhisi doono ama garab laga siin doono gubernatornimada mandera kamiya dagoodiya ciddii dagoodii horta waad mahadsantihiin aada u mahadsantihiin sidii walaalayayda sheegeen maanta the position of deputy governor idinkaas kale idinkaad tashan doontiin idinkaad dad la imaan doontiin insha allaahu waan wada hadli doonaa tufanye namna hiyo ndugu yangu tifo ni ndugu yangu tunajuana vizuri sana tumefanya kazi pamoja lakini hayo mambo tutarudiana lakini nimechukua promise na commitment ya kwamba Eddie Dagodi askale deputy governor wa Mandera safari hii na mambo ingine mambo ya positions ya kazi ambayo iko Mandera officials ya CEC na juu wax aad maanta aad leedihiin wax ka hoos ma helaysiin wax ka ziyaada ma ogi kutaendelea namna hiyo mambo ya resources ya county mambo sababu nimejitolea kwa hii kazi ni kuhakikisha ya marka Abdullahi Alas kule waxa weeyaan
وغرغرتن ماركتي عد يعني ماركتي انو هدان سوغالو ان ماركتي ريركينا ريركن ديبيتي غوفن ايدنكا اسكالا يو سيدي وحان كلا قيبسن لهن and then on the same breath ايا ماركتي قولا كلنا وحي وطان قف كلا واسلا جفاداس قف كلا وطان وليهن محمد آدم خليف وادرتن ماركتي سبيكر كا Mandera County. Orta, waxyaalahan marka critical analysis gareysid. Wax lagu eedeeyo umada danteeda ma. Okay. Aniga labada waan tagishay. Okay. Bashir wuxuu joogay Boma. Bardadi Cabdi Cali wuxuu joogay Ole Sareen. Orta, before you go on. Fadiyada noocan ah. Mesha marti lo dan leeyahay maxaa lagu qaban laayahay maxaa Nairobi lagu soo ordaa abdi waxaan ku way not hold them in well, well I think it's because the elites control the community hada digtid bulsho kasta bulshada ma gaadho go'aano Kenya waa 100 million xilbanaadana waa 400 ka yar sanadku waa 100 soo mid shacabku inay fahmaan la roo qoom kasta dad yar ayaa maamula anaga isla muslimiinta markaan ahayn nabi sallallahu alayhi wasallam hal shakhsi buu aha shafi'an annagana asagan hadithi iyo sunnadi asan ka raacina quraankan asagan ugu soo dejiyay horta ma maamulo dadka dad badan ma maamulaan annagana waxa dadka maamula dadkii aqoonta diiniyan iyo maadiyan dad kale ayaa dad maamul macayle maamulada qaar waa wax la barto TV-gan inuu saal ugu shaqeeyo qofba control room ku jira marka dadkii kale waxay ka fiirsanayaan Mandheere iyo Xamar iyo Hargeysa marka waxa weeye waxa keenaya shakhsiyaadka go'aamada gaarayo waxay awoodaan dadka ay u baahan yihiin inay ka maarmin in loo yeero go'aanka marka la gaado marka bulshada loo bandhigo laakiin aniga qaladaadka aan arkay waxa weeye labada team waa la soo qaaday laba xildhibaan laakiin dadka loo soo dad abaar baahaysa si fiican ma arko iyadoo la leeyahay lacag baa loo aruurinayna ma arko maxay consciously waxa laga yaabaa inaan gudidaas gudi ka mid aan taageeri doono laakiin macnaheeda ma aha every dick toman har wuxuu sheegay inaan aan ogolahay ama aan ku raacsanahay maxay shakhsiyaadku waxa fiican inay kala saaraan ummada danteeda iyo shakhsiyaadka amba kursiyan raba laakiin kursigaas ma in lagu tunto ummada haqiiqda haddirta waxa fiicnayd 4 bilood bisha soo socota Ramadaan baa soo socda abdi waxa jira dad aan laba koob laba jeer dabka aan wax saarnay laga hadlamay hadii marka taa ku jirto macna ma sameeyneysa marka tan siyaasad it's about grabbing power it's about taking resources laakiin hadafka laga leeyahay haday tahay annaga iyo annaga reerkan ka dhashay labadaba waad ogeed isbuucyadan soo socda fadhiyaal baa jiray waa li sukeen way ma lahayn danta reer Mandheere noo fiiray Mandheere ma lahayn waxa ahayd just bloated ego ana dhahay ana sameeyay ana rabo ayaa ahayd laakiin waa loo kala badan doonaa maxay cidda adiga reer Lafey iyo hadda deegtid grup waxay qaras uu ku jiro waxay ku biireen muumad grup kale waa arkay doonaa meel kale ku biireen hadafka hadduu yahay lacag aan ka sameyno wax macno ah sameynaysa ma hadafku waa inuu yahay yaa maamuli kara yaa la garanaya maxayna dadka diidan maxamed aadan khaliif waxyaalo badan bay ka sheeganayaan dadka diidan jari waxay leeyihiin in adeerkiis baa 10 sano soo hayay si fiican laakiin almuhim waxay tusaysaa Soomaalida NFD dagan siyaasiyad inay kubcin tusaale inta ka sheegay dad jirto dadka aan rayn ogaadaan si fiican qofka bini'aadamka ah jirkiisa timaha ku yar laba nooc oo timaha ku taala si fiican midna musqusha la galaayo waa private si fiican midna waxa la tiraa public arrimaha qoyska iyo arrimaha ummadana waa sida arrimo waxa jira in house ah oo heerka reer reebal ilaahay la taarafo ilaahay la abuuri laakiin loo isticmaalo in bulshada kale lagu jahwareeriyo waa laga faa'iideeyo arimaha shari dhacay waa very unfortunate laakiin way dhacay waxay ahayd in guri arinta lagu dhameysto reer Lafe ay guri ku dhameystaan reecel waaqiyad ay taagaaba ay guri ku dhameystaan kadib wax jahaysan oo xogoho bulshada isu keenayo maayna ka fikir
دخلك كوبا حيو شنت جبنا لعكت إبحنا يا سبحان الله سبحان الله أبارنا ويجتة أقوم ما تشرى قبل واحد تشرى المقصنا وقربة واحد تشرى ما موين داء ورمي هذا تمير لعين وهذا أركن أنا بترتمينه أنا سكدر له واحد لو يقال جاوت كيت جبنا كستا أنت ساكنه بروفيشنالز أنت ما هي لما أرجولي KICC لو كرينا يو لعك أبار أي لو أرورنا يا ونمو ما قارب برقديو waxa dacayo oo wajeer ee gaarisay mandheere ka dhacay wax loo yaqaan selfishness oo qofka bakhil ku yahay wuxuu asaga rabo oo madan laga danqaneynin marka aan abdullahi kale ugu dambeyntii hadii ma aragti qofka codka bixinaayo oo saan loo jahwareerinaayo qofkaasi 9th of August sidoo ku garan doona war hebel aya laga yaaba in uu danaheega ka taliye gabadhaas iyo wiilkaas iyo odaygaas ayaan codkayga siinaya how will you differentiate or xurmuma hadkaas waxay dooranayaan 190 ah xurmuma wa wax loo yaqaan political anointment yeah qofku wala farmuq hebel waa sawa okay waxa keenay marka bulshadi oo saboola ee aad goorani madarkaan ku yiri adeer ninka joon go'an male min faqir la talamal qofka bini'aadanka dabiiciyan markuu gaajoon yahay oo ama kaliidato hadaa cunto siisid waana ku mahadcelinaya midid ba kasoo daadanay marka shakhsiyaadkaas tuulay joogan ee abdiyo access ka aanay adeyan leen male ee waxbarasho heer saas lagaba gaarin cilmada ku wareegsan maaha ku saamaxayo in ganacsiga iyo wax soo saarka uu kubco marka lacag baa lagu kala gadanaya reer ee loo tagaya 500 baan la dhigaya kuwaas loo tagaya 1 milyan baan la dhigaya dadka shakhsiyan consciously go'aankaada gaaray inta kale badi mandheera iyo wajeer iyo gaarisa waxay ka duwan tahay meelaha kale kullu sidaxda waa isku mid okay dadka badi joogana waa voter assistant marka lacagta la dhaxdhigayo waa lacag oo berito lacagti eega loo adeegay laha oo laga soo jabsanayo wala jabsanayo maayo ee aad gabadha mandheera xisbi yusumay ee wuxuu leeyahay beer badan guri uu leeyahay laakiin aan mushaarkeed wala garanay aan ka wala garanay ninka xildhibaanka ama governorka taxiisa inta laga jiro state boqol konta markii laga jiro 8 sano 9 sano hadii la xisaabo waa 94 million xisbi ee ila 400 million loo aruuriyay lagu isticmaalo kara siyaasad kan wajeer waa lamid kan gaarisa waa lamid lacagtan la dhacayo waa lacagaha sidadban waxay tahay ani kaan buu nimid Cabdullaahi hal gabadhaan laakiin Cabdi Axmed iyo Maxamed Qadar iyo Cabdullaahi iyo Faisal ayaa leeyahay adigaan buu nikeen adigaan kaan buu nikeen ee magacayda iyo waxyada kuma qorna nimankii xisaabtii haybaan u sheegaya 2 bilyan kan 2 bilyan sanadkan geli ka 1 bilyan geli lacagtu waa soo aruuraysa iyadoo dollar ama Dubai loo diray ama London loo diray markaa horta waa qeyr mas'uuliyad nimanka hadda ka ah gobolka xildhibaan waayo abaartan hadii wixii shalay dhacay iyo wixii darra dhacay iyo wixii gobolatoorka Mandheera hadda sameeynayo waa wax lid ku ah haq darro ku ah umada Mandheera haddartan waa inay joojiyaan wax walba oo siyaasad ku saabsan hay'adaha dawladda kuwa dawladda aan ahayn oo umada u gargaara safaaradaha Saudiiga iyo wadamada kale abaarta wax laga qabta marka dardaarankaydu waxa weeye waxyaalaha aad u jeedid oo la sameeynaayo waa waxyaalaha caawinayo qofka siyaasiga ah laakiin 185 umada danteedii ku jirta aan kaliye waqtiga ayaa ino saamaxin sidoo kale waxaan rajaynayaa adba inaad joojisay ololahaaga siyaasadeed aa kursiga ku raadsanaysid haddirtan ana waxaan u imaaday xisbiyada okay ee waxa ku jira PNU markay waxay diga dhamaadaan wixii aan hayo dhulka la aadi rabaa insha Allah wa dilaahira okay dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta
لعك است او آدرتو و حوقف کرد لعکت او درتسی که مجدوه دوکیه لیه ادیگ ایده به موبیل کیسه گانتا و حلقوشو بکرای کن کیسه بانگیگ دهابشیل اما با و حوقه قادن کرده ما بر لامه دهابشیل دنیت دعال دیده دهابشیل حول فضای دیه ها جمالیه دید.